ee ka jirta dalkooda ayaa waxay si weyn uga muuqdaan magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliland. Waxaanay sameeyeen isdhexgal xoog leh oo dhinaca ganacsiga. Haddaba sidee buu yahay xidhiidhka dhinaca guurka ee u dhexeeya jaaliyadda reer Yemen iyo dadka ku nool magaalooyinka Soomaaliland? Warbixintan gaarka waxaa ku eegaya wariyahayaga Nuruddin Culujoog. Inkasta oo dhalinyaro badan oo u dhalatay ay taariikh uga dhaqaaqeen, haddana halkan Soomaaliland waxaa sanad walba nolol soo raadsada qaxoonti u badan Carab oo ay dagaaladu ka soo saareen dalal ay ka mid yihiin Suuriya, Masar, Suudaan iyo Yemen. Yemeniyiinta ah kuwa markiiba la qabsaday qaabka nolosha ee Soomaalida waxay magaalooyinka ka heleen shaqooyin, iyaga oo ka furtay ganacsiyo kala duwan isla markaana guursaday haween Soomaaliyeed. Xayaa kariima yani tayiba. Nolol fiican ayaan ka helay halkan, iyada oo ay nala joogaan ehelkayaga iyo dadkayagu. Waxay noola mid tahay Yemen sidii aan u joogno dalkayagii, mana jirto wax farqiyaha u dhexeeya. Sacad Maxamed Muxsin waxa uu sanad ka hor guursaday Hibaaq Axmed oo u dhalatay Hargeysa, waxaana tani ay muujinaysaa heerka isdhexgalka ee carabta soo qaxday iyo shacabka Soomaaliland. Waxaan weydiiyey sida ay isu fahmeen maadaama isagu aanu aqoon u lahayn luqadda Soomaaliga, iyaduna aanay aqoon af carabeedka. فاهم بالقلوب اصلا وحن نسكفها اللي قلوب لغات الصوماليه قليلا وحن كاقنا لوقده الصوماليه ان ير يدنا ان ير اي كتقاني عربيه مركا انتاس ايا نسكو علشني شعيلدنا لوقده ما كلا كحيسو وحا لا اسكو فهميا انها لغه القلوب اللي تتكلم جيست كلا هباق ايام ويديه وحيابها اي كو كلا دويهن رغ عربيه يا صوماليدا مركا لو ايغو نولش قويسكا farqa saa u sii buu ma dhaxay oo de ninkii Soomaaligaana wuxuu ku dhaqayaan gabadhii diintii ninkii Carabkaana diintu mu ku dhaqay laakiin de taqaalid horta way ku kala duwan dhaqanka waxa kamid ah sida imka xijaabkan oo kalaan xiranahay ay ku qasbayaan ma ku bixisid xijaab la'aan markii hore aan ku heshiinay baynay de sidaas ay tahay ee farqa Soomaaliga waxa la ilaalada jacaylka kuma wanaagsan sax في عندي هرت عربتها في الرفيع. هاي في هرت وكان حريص بديهين. ويكسر دوين بديهين. والله بحياة بعونا في عنا هرتون قار. دقن كجور كي سومالي ده إيه يمنطة يا أحمد آدي سجوده ومرك الله يا جدور الرماد وهاي كم ديهين حفلة ده عروسك مهرك إيه قلبك عروسك إمي إيه مقالوين كبا waxaana fudud in la shaay isla fahmaan lamaane ka soo kala jeeda labada dhinac magaca midalan haga jukta haga tikisa yani fi kathiira ay inta weynak inta weynak haga jukta ومشعل انا احبك انا احبك ولماذا تقول بسماء dhalinyarada ayaa soo dhaweynaya maadaama guurku yahay isdhexgalka ugu mudan ee bulshooyinka. Falahan waan taageersanahayba, waan soo dhaweynayaa carabta iyo maxay jiro dadka la gursanaya, waayo dadka Soomaalida hadda qeyr mas'uul wada noqday. Saa darteed anaga waan ku haysanaa oo FIFA carabtan leenay. Waan raadinayaa aniga saaxiibadeedani. Carabta muhaajiriinta ku sugan Soomaaliland oo ka yimid wadamo fara badan oo dagaallo ay ka soo bixiyeen ayaa waxaa si fiican loogu soo dhaweeyey halkan iyaga oo la falgalay dhaqanka isla markaana shaqooyin fara badan ee ka abuurtay halkan gudaha Hargeysa. Nuruddin Culujoog iyo Xamse Taani, Universal TV, Hargeysa. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wariyahayaga Nuruddin Culujoog oo warbixintaasi gaarka noogu diyaariyey magaalada Hargeysa. Waxaa soo baxay liiska sanadkiiba mar la soo saaro ee ku saabsan sida ay u kala magac rooyiin baasaboorrada wadamada caalamku. Liiska hadaba sanadkan ayaa waxaa la sheegayaa in mar kale halka ugu sarreysa uu ka galay baasaboorka waddanka Japan oo sanadkii horena isagu jagadaasi haystay. Baasaboorka waddanka Japan ayaa la sheegayaa inuu yahay baasaboorka ugu sumcadda weyn leh caalamka. Warbixinta la soo